السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا لهي أنا ديات كجعلة ما شاء الله وايد السلام دمانتينا ويلكم باك وما المسيح يا شادي وما المسيح يقصو بيرت رومانتيك مفانتين ما شاء الله إن قياشان سفي عنو داو إلا قدال دمبه قفل بديزاين كورو إن شاء الله هدي يقو يا ربتد هدي أداه ربتد هدا أسجي داهي سربتد انتو واديار وي هذاك بلاوده ان شاء الله ولا لهيغا شرفت لا ان ادي ادكو جعل ما شاء الله وحاد الله يسو دواده قلب فرن قام فرن كسو دواده ولا شنو ملمس دوا مسكين تيارهدو ايدن جعلاد ما غرتين وحاد الله يمرك ورا دايغو حسبتا سبسكرايب صار جنب ليل كتاو سي وح والبا عصوان سو غليا اد او هيشيد ان شاء الله ولا لهيغا وحاد الله يهي غوياشان ان بلاوي ان غوياشان كلاتنا وي سو سودان ان شاء الله وي ايماني دونان سو وحاد الله يهي كوان كسو بيرا baalki way istaagay raali ahaadan gartay marka waa kaasa ee nambarka shaashada ka muuqda iga soo wici doonta insha Allah een waxa idin leeyahay waa idin soo dhaweynaya dhamaantiin meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan insha Allah goyaashaan aan bilaawnay ee design walba aragtid insha Allah sabir ma saarayo aniga laakiinse wixii magac was kugu imaaneena iyo wixii qurxis iyo wixii design iyo design kale taa haystid oo rabtida taa ila soo wadaay kartaa oo ku sameeynaa insha Allah een hadii maxaa dhigi jiray hadii aad rabtid maxaa dhigi jiray design kale oo aad istidno way soo dirsan kartaa waa aan ku sameynayaa insha Allah hadii aad haysanina waa ka sawo u jeedaan asay dahidisa dahida iyo go'a daartid hadii go' kale aad rabtid dah kale rabtid choice kaadiga iskale maan taaba choice kaada ka dheel magacyada si Allah saartid lagu qorayaa insha Allah laakiinse sabir aniga kuma saarayo een hadii haaji iyo haajid sabirkooda aad rabtaan waa misku fiicnin ma fahanteen because sabirka waa dambi dambi ween weeyaan anigana ma qaadi karo dambigiisa ee marka waxaan leeyahay waxaan dambi aheen aan ka wada shaqeysano walaalahayga ee inta kale igu iimaaneysiin goyaashi waa kuwana quruxda badnaa ma sha Allah waa u jeedin inaba caadi ma ahan een waan ka gaari waay sirteena soo wada saara laakiin waan soo saari doonaa insha Allah hadana way ila soo xiriir kartiin waxa idin leeyahay soo dhawaada qalbi furan gacan furan ku soo dhawaada walaashin umma almas iyo romantic time hadaarta calanka Soomaali waa lagu hagaajinayaa ee wax kasta oo baahan tahay lagu sameynayo ma fahanteen ma sha Allah een hadii aad dirac een hadii aniga taa waxaan ku sameynaya ee daaha iyo sariirta go'eeda iyo dirac adiga xirinaysid ma fahantay waa isku ka ekisinaya ya marka waxaan ku leeyahay soo dhawow adigoo wada romantic haajiga soo galo guriga de ma garateen ma sha Allah marka waxa idin leeyahay walaalahayga sharafta leh waa ku kaade ani een umaalna saxal hay kumeysa ciilna adi hay ciilin boorka iska jifada calanka Soomaali rabtid oo sida romantic camal lagu sameeynaa design walba aartid insha Allah waa diyaar hadii aartid romantic iyo color walba leen waa diyaar insha Allah marka walaalahayga sharaf tale waxaan idin leeyahay umraar oo qoslo yaraali hada marka walaalahayga waxaan leeyahay inta caafimaad qabti leeyahay caafimaad caafimaad kood ilaahay amr dheer iyo ciwaada san ha ku siiyo inta caafimaad aan haysana buqtana ilaahay ha caafiyo inta dhimata ilaahay u naxariisto waalidinteen waxa lay cumri dheer iyo ciwaada san ha siiyo ilaahay ha siiyo walaalahayga ma sha Allah sharaf tale marka waxa idin leeyahay inta owlaad la antan owlaad qeyr qabto saalix ilaahay u sii inta owlaad haysatana ilaahay owlaadeed owlaad saalixin hooga dhigo deewayna soo duceeyna mar walba ducada adaad badisid waa un laga aqbali marba laga aqbalaya marka walaalahayga waa u jeedaan ma sha Allah een goyaashan romantic ee aan bilaabay soo ay iday ma darnaan soo dhawey aan ku soo dhawey ma fahantid isqurxi aan ku qurxiye yaa ma garateen waa igu barteen aniga go'o go'o ka daran oo qurux badan laba bilood miya go'yaal midin keenin goyaashi kale afarta dabaq lahaa oo shulshul kalahaana waa soo laabteen een marka soo dhawaada aan leeyahay abkay wixii go'o dhan iyagu imaan waa ku dhahay hadii kadib insha Allah choice kala iskala cimraana ciyaar way meeshaan ugu baashaa looyaa way afdhaadhaajinayaa marka walaalahayga waa kaasa go'a daah adduunka wax walba aragtid buu waa diyaar marka waxaan idin leeyahay de call kinum baan sugayaa sabax call me way abdi umar qura wayan sheekada ma garteen yaa sheekada saas weeyaan maasha Allah walaalahayga soo dhawaada waa wareey soo orday ma smacay kan romantic ya jaceelka anigu de waxaan idin mar hore idin sheegay jaceelka wuxuu ka bilaawdaa guriga soo guriga romantic ka dhig jaceelka waxaan ku dhahay ya maalmahan waa isku bato oo jeedin haajasha een dab system fantin haajigaada kumintid aba cidiyaha kaaga siibman
كومنتدان كودا عديها كاغا سيمان انيغا هاي قادنا ميل كاليا عديها كاغا سيمان يعني سا ودادالي سيدان كودا يا سيد ودادالي سيدان كودا صومالي محمدي واتا سا سرتنا يا سرتي عاشا ديرنا واتا سا مرك انما عادي معها ولا لهيغا وجيدين ما شاء الله سا قروح بدن يا هاي اسيغا ايا داهيس نيت كمش او جدودك يا دار تعدانا لقاي قلنا يا مركو حاد الله هاي دي واكنا waxa kale waa iska af Soomaali marku waxaan idin leeyahay walaalayaal oo soo dhawaada qalbi furan gacmo furan ku soo dhawaada maasha Allah maasha Allah maasha Allah ku daa inna baadi maahan design warbtu design Allah design karbtu waa lagu sameyn doonaa insha Allah marku waxaan ku leeyahay walaashay qali soo dhawo asagoo blue asagoo black inta arbtu da sheegay marku waxaan idin leeyahay soo dhawaada ma aqaan sabirku ku soo dare blue لكن ما أركوي لكن إجرى لي نقطة يا إجرى النقطة بلوجي نقصو درا وملينا مركا ولا له هي هدا ولي وإذا كجدو يا أخي عمرانا بقوي إذا كجدو أنت استعجل صرارة إذا صرارة يا هر أصور ده إذا واحد رومانتي أنا وابين كين ويا أصرت لو كردادنا إيش معيد بلاستي جمال كلام آدي سينا كده إسكو قرج جمس واي اسكو قاده واي شيكه ما فهمتين سو وحا ادين لهي ولا لهيغا اي و خو ككوبن يحي افر بركينو واوين لاو بركينو ير ير غي يو حواي و وجدان املينا ما شاء الله يو تي بحالها رانا رانا مهد اي مهد بيد رانا ما الله ما قان ار مسكينتا عرب كان مرمر كوينا سيدو ايس كريم عبد عمل ما كود مرده دخل لغ ساري اس وتا عملو marka waxa idin leeyahay waa ku kaade way ka ani way ka wasi soo tuuray in kale soo tuuray soo xilqaama en custom keegi ah way waa idin baaqaya romantic way ugu reerseen en walaay an hadda maxaa la jir maalmahan mar dhaw ina romantic iyo go'yaal miskeena marabin laakiin gabdha aan jeclahay oo customer key kamid ah from Germany oo German joogan ayaa maxaa la jir go'yaal aan u dhiibay ayaga ugu dhiirigeliyeen waxay dhayn seerabta romantic maxaan u keenin meel kale maartaa ina aadno so gadaal aan igasoo dharbaa xamfaantin qof ba qof aad dhiirigeliyo aan gabdhaas ay dhiirigeliyeen aad baan ugu mahadcelinaya magacooda meeshaan kuma xusay because ayaga reer social media ma ahan ee waa reer daawado yaa xamfaantin marka idinkana waxaan la raa inaan isii dhiirigelisaan inaan design ba designka quruxsan idin soo saaro design aan igu duugana jirto insha Allah oo soo socdo yaa oo firdhisil doon xamfaantin so aniga hadaan dhaw waxaan soo design gareyna hadaad ur leheen hata ada iska dhareere sidaan ku dhahmo fahanteen walaa isku bedelaya kan aan ku ana badrka gadaadan waya marka waxaan ilaa inta haysin waa u xistaan inta sadan ka ahaato goor waxaan ilaa soo wac call me please abdiyo mar qura ma fahante call me please abdiyo mar qura way hada marka abdiyana way jirtaa moqta so waxaan ilaa yahay ay abdiyo soo wac sabrin soo wac salma isawa suhayba isawa wara magacaya qadarta bisaa ugu yara waxay tahay kulligina anoo iska kiftamo dhamaantiin garbeega tiin all my subscribe waa idin jecelahay dhamaantiina wax gada shakli midii ku jecli daawo shakli midii ku jecli si allah ay iska tiin jecla waa kaasaas oo qurux badan soo waxaan leeyahay walaalahay soo dhawaada qab faranga farq soo dhawaada dhamaantiin maxay leeyahay waa sida iyo the call of almas fantin marku waxa idin leeyahay waan he waan ku tawaya waahay waa idin tawaya marka waxaan idilay maasha Allah waxaan waxa ugu cilcilinayo waa ka helay mystery soo wixiisa fasiix ay love you this ab indha iga glows ma fahante marka waxaan idilay walaalahayga waa idin jeclahay dhamaantiin waxa yiriiska daart oo waxa waaweyn daart love ka waaweyn tufaaxa inta waa idin saaraya waa diyaar diyaar way dhaxda idin xirantahay walaashiin say idin dhaxda ku xirantay idin kan dhaxda soo xirta